shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka ayaa soo dhaweeyay dibadhiska dawladda Turkiga ay ka wada magaalada Muqdisho sida warbixinta uu nagu soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Axmed Sheekh 22 sano kadib ayaa waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa dib u dhis aad u baaxad weyn oo lagu soo celinayo bilicda magaalada. dawladda Turkiga ayaa waxay ka wadaa magaalada Muqdisho mashaariic ay ku dhisayso wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. tan iyo intii ay burburtay dawladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa laga dareemayay magaalada Muqdisho wadooyinkeeda waaweyn burbur aad u baaxad weyn. dadweynaha ku dhaqan wadanka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa si aad ah u soo dhaweeyay dib u dhiska dawladda Turkiga ee ka wado gudaha wadanka Soomaaliya. khasuusan dawladda Turki hawsha ay ka wado magaalada Muqdisho mar haddii aan nahay dad walaalaha Soomaaliyeed aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa hambalyaan leenahay. والله بسم الله الرحمن الرحيم مقعيقو محمد إسماعيل أويس آد ياد أيان ugu faraxsanahay dib haweenta iyo wadanka nidaamka hadda uu ku socdo marka nidaam aad iyo aad u wanaagsan ayuu ku socdaa marka anigana waxaan rajaynayaa mar dhow inaan wadankii aan ku laabto aan baaqdo aad ugu faraxsanahay wadanka horumarka ka socda ee dhismaha ka socda dawladda Turkiga wax badan bay noo qabatay wadooyin bay noo dhisayaan wax badan inoo qabteen airportka hadda ay kala wareegeen oo dhisayaan waxaan jeclaanahay inay ka fiicnaadaan kuwii hore oo dhis lahaa. والله الحمد لله مقدشو لا تلم سنة كبعد دب وسوق عيش مقدشو إن غنيسو والله وحدي لين تركيا ولا الجرو ولا لهم ويوحي كلو لوضو مشروعية لوضو وكماتسيين. بسم الله الرحمن الرحيم أنا مدينة حسن دي هذا أو فرحسناي لبي لو تنسنا كدب دولة تركيا وهرمرك أي كود دلكينا iyo sida ay dhismaha ugu hagaajinayso waxaan marka hore u hambaleynayaa fursad qaaliga ay siiyeen telefishinka Somali Channel haddii aan soo laabto dib u dhiska ay ka wadaan magaalada Muqdisho dawladda Turkiga anigoo ku hadlay magaca jaaliyadda Dubai run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay waana ku qanacsanahay in isbedel weyn uu yimaado horumarna uu ka dhaco dalkeena. wallaahi billahi magacayga Ismaan Shaqo Karo la dhahaa مشاريع كود الصومالية درك تركيا هذه بان ugu faraxsanahay waxaana maartay aan u rajeynaa sidaas si ka fiican markaas ka bacdi waxaan salaamayaa dawladda Turkiga oo dhisaysa dhulkii noo dhisaysa waan ku faraxsanahay nabadda la soo dhaweynayay ee dawladda noo dhalatay aan aad ugu faraxsanahay ilaahay ha noo sii ballaariyo ilaahay ha nagu badbaadsho Soomaaliyeed dhamaanteed waan salaamayaa intii taqaani intaan aqoon ugu horeyn marka xigtana haddaan nahay jaaliyadda Imaaraad ku nool aad u weyn u soo dhaweynayna dib u dhiska wadanka walaalaheena Turkigana waan ugu hambalyeynayna insha Allah taala Turkiga inay kaalmeynayso dhismaha wadooyinka sida hadda la sheegay airportka in lagu wareejiyo waan ugu hambalyeynayna shaqo wanaagsan aan leenahay. dawladda Turkiga ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ka wadaa dib u dhis ay ku dhisayso iskuulaadka waxbarashada kuna dayactirayso isbitaalada ku burburay dagaaladii sukeeye ee ka dhacay wadanka Soomaaliya dhawaan ayay ahayd dawladda federaalka Soomaaliya markii ay ku wareejisay maamulka garoonka Aadan Cadde International Airport shirkad laga leeyahay wadanka Turkiga oo lagu magacaabo Fayfuri. Cabdiqaadir Axmed Sheekh Somali Channel Dubai.